taliyaha qaybta buliiska gobolka mudug gaashaan la dhexe cali muuse maxamuud oo ay weheliyaan guddoomiyaha gobolka mudug iyo ku-xigeenka degmada gaalkacyo oo shir jaraa'id ku qabtay saldhigga degmada gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey fal sababay dhimashada laba ruux oo shacab ah iyo dhaawaca hal kale oo ka dhacay isla gudaha magaaladaasi gaalkacyo. Taliyaha qaybta ayaa cambaariyey falkaasi isagoo u tacsiyeyey ehelada marxuumiinta dhimatay, wuxuuna sheegay inay gacanta ku hayaan badi dadkii falkaasi ku lug lahaa isla markaana ay ku daba jiraan inta dhiman. Taliyaha ayaa shacabka ugu baaqay inay ciidamada ammaanka la shaqeeyaan, wuxuuna intaasi raaciyey inay gacan bir ah ku qaban doonaan ammaanka guud ee magaalada gaalkacyo, gaar ahaana kan gobolka mudug. Waxaanu kaloo cambaaraynaynaa qoladii falkaas geysatay, waanu cambaaraynaynaa oo aanu ka daba tagnay dadkii falkaas geystay oo aan soo qabannay. Haddana sharciga hor jooga ku xiran sharciga gacanta uu ku hayo, wixii ka maqanna aanu daba kacayno oo aan daba joogno. Intaas waxaan ku soo goynayaa falkii maanta meeshaas ka dhacay. Waxaan kaloo aanu u baaqahayaa bulshada degmada iyo dhammaan gobolka, falku wax waa dhacaan, laakiin waxqabad bay u baahan yihiin iyo ka dabatag iyo in wax laga qabto oo sharciga la hor keeno. Insha allahu inta maqanna waanu keenaynaa. Intii kalena hadda gacanteena ku jirtaa, sharcigaana la tiigsanaynaa. Bulshada marka waxaan ugu baaqahayaa in ay isdejiyaan, sharcigooda iyo ammaankoodana ku kalsoonaadaan. Waxaan kaloo baaq u jeedinahayaa dadka hubaysan ciidamada qalabka sida ee aan shaqada ahayn markaas inay hubkooda xadadaan, deegaanka ka xadadaan, xeryahooda ku ekaysiiyaan. Ayadana baaq baan u jeedinahayaa sidii dadka uu nuugu fududaado tuugada ah iyo burcadda qabashadoodu ay nuugu fududaato. Waxaan ugu baaqahayaa ciidamadaasna ayaduna hubkooda inay xadadaan haddii Ilaahay idmahayo. Waxaan kaloo bulshada usoo jeedinahayaa dadka gobolka mudug degan in ay wacyigelin ilmahooda wacyigeliyaan, dadkooda iyo qof walba waxbaa la raaciyaa, qofku gurigiisu mas-uul ka yahay. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.